subax wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka raadiyaha kulmihiisa ka kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: ciidamada xoogay kuwa Kenya oo ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo; Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday degmada Baardheer ee gobolka Gedo; Puntland oo soo gudbisay xubnaha ku matala guddiga doorashooyinka federaalka; madaxda Jubbaland oo xalay kulan ka yeeshay soo magacaabida guddiyada doorashooyinka ay ku ballameen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; bangiga dhexe ee Soomaaliya oo beeniyey warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10-aad sanadka 2020. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa wariyeena Aamin Cadow. Cali Ibraahim Cabdullaahi Cali Suxeefa, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada warkii oo fidsana. Ciidamada xoogay kuwa Kenya ayaa ku dagaalamay degmada Balad Xaab ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda u dhaxaysa magaalooyinka Balad Xaab iyo Mandheera oo isku hor fadhiyaan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in xali fiidkii uu dagaal kooban ku dhexmaray halkaasi. Dagaalka ayaa socday muddo daqiiqado ah, inkastoo aan lahayn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in xalay dhawaqa rasaasta ay ka maqlayeen dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen ciidamada Soomaaliya ee jooga halkaasi, waxaana markii dambe dhacay dagaal toos ah oo aan socon muddo badan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen ciidamada Soomaaliya, taasina ay keentay inay ciidamada iska caabiyaan. Waa markii labaad oo isku dhacayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya oo ku wada sugan xuduudda labada dal. Ma wanaagsan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana labada dowladood halkaas ay ku daabulayaan ciidamo tiro badan. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inay xakameyn doonin ciidamadeeda ku sugan xuduudda haddii ciidamada Soomaaliya ay rabshada halkaasi ka kiciyaan. Dagaalka xali halkaasi ka dhacayna uu yahay kii labaad oo si toosa u dhexmara labada ciidan ee ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo isku haya arrimo badan oo ay ka mid yihiin muranka badda iyo derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda, kaasi oo hadda istaagay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay xuduudda labada dal. Dhinaca kale, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheer ee gobolkaasi, ayaa waxaa xali ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga kuwa Amison oo isku garab ay koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xire ciidan oo ku taala magaaladaasi ay weerareen koox ka tirsan Al-Shabaab, halkaasina uu ka qarxay dagaal la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus, waxaana hadda degan xaaladda magaalada. Sidoo kale, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay dhowr mar ku dagaalameen gudaha magaaladaasi xilliyada habeenkii. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku saabsan dagaalka xali ka dhacay magaalada Baardheer ee gobolkaasi Gedo. Markana Puntland, madaxtooyada maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u soo gudbisay liiska 4 xubnood oo Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labadan xubnood ee Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka federaalka ayaa loo magacaabay agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Cabdiwali Timacadde iyo Muuse Geele Faroole oo hore xilal ugu soo qabtay Puntland. Sidoo kale, labada xubnood oo Puntland ku matalaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka federaalka ayaa Puntland u magacaawday siyaasi Burhaan Cilmi Filiga iyo gabar la taliya u ah madaxweyne Dani oo lagu magacaabo Yasmina. Madaxda Jubbaland ayaa xalay kulan ka yeeshay soo magacaabida guddiga doorashooyinka oo ay ku ballameen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulamadan ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo u dhexeeyay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo loogu tashanayay magacaabida xubnaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ee la doonayo in Jubbaland ay ugu magacowdo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo markaa ku matali doono arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana markaasi ay qayb ka ahaayeen heshiiskii doorashadu ay gaareen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira.
wararkii ugu dambeeyay inuu ka helino madaxtooyada dawlad goboleedka Jubaland ayaa waxa markaasii kulamada inta badan looga hadlay magacaabistaasi iyadoo inta badan dawlad goboleedka Jubaland xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda Jubaland ay arintaasi si toos ah uga wada hadleen ilaa iyo haddana aysan jirin magacaabis toos ah oo xubnahaasi la magacaabay hayeeshe wararkii ugu dambeeyay inuu helino ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay Jubaland dhankeeda gudbin doonto labada xubnood ee markaasii gudiga doorashooyinka iyo labada xubnood ee kala gudiga khilaaf waxaana markaasi xilligan soconaya in si toosa arrimahaasi looga wada hadlay waxaana ka mid ah arrimaha sida tooska looga hadlay in aan weli xal wara laga gaarin arrinta gobolka Gedo oo xilligan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubaland arrintooda meeshii ugu xumayd ay marayso qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ka qaybgalay kulankan ayaa waxa ay soo jeediyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay marka hore garowshiyo ka bixiso waxa gobolka Gedo ka socdo iyadoona aysan suuragal ahayn iyadoo aan marka laga gaarin xal arrinta gobolka Gedo aysan weli dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso heshiiskii Jubaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay horo dhac ahaa ay gaareen kaas oo xilligan markaasi ku soo ururay in wada shaqaynta kaliya markaasi dib loo soo celiyo laakiinse aysan jirin arrimaha gobolka Gedo oo marka xal waara laga gaaro qodobadaasi iyo waxyaabo kale oo ka mid ah ayay madaxdu markaasi si toosa uga wada hadleen xalay tan iyo intii kulankooda uu socday kulamadan ayaa markaasi waxa ay ku soo beegmayaan madaxdu ay habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Jubaland ay ku yeesheen xilli dowlad goboleedka Puntland ay dankeeda gudbisay labada xubnood ee gudiga doorashooyinka iyo sidoo kale labada xubnood ee gudiga khilaafaadka ay u magacowday hayeeshe Jubaland lama ogo in dhankeedu ay magacaabi doonto xubnahaasi waxaana markaasi warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in saacadaha soo socdo ay dhankeeda ku dhawaaqi doonto war qoraal ah oo ka soo baxay bankiga dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu beeniyay warar maalmihii ugu dambeeyay lagu faafinayo baraha bulshada kaasi oo loogu been abuuray bankiga waxyaabaha ka jira qoraalkani ka soo baxay bankiga dhexe ayaana u qornaa sida tan bankiga dhexe ee Soomaaliya isagoo ka duulaya warar been abuur ah oo maalmihii ugu dambeeyay lagu baahinayo baraha bulshada ee Soomaaliya ama social media loo yaqaano kuwaasi oo laga been sheegayo bankiga dalka qaarkoodna haddaba bankiga dhexe waxa uu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaanba macaamiisha bankiga Soomaaliya u cadeynaya kow in bankiga dhexe yahay hay'ad u xilsaaran shakti siinta iyo waliba kor joogteynta bankiyada dalka ka shaqeeya oo dhan laba inaysan jirin wax dacwad ama eedeen ah oo laga soo gudbiyay bankiga ka mid ah bankiyada dalka saddex bankiga dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibadda gaar ahaan baraha bulshada inay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiqada ku saleysneyn wararka ku saabsan bankiyada iyo shirkadaha maaliyadda ee dalka waxaa laga soo xigan karaa ilaha rasmiga ah ee ilaha rasmiga sida bankiga dhexe sida warkaasi waxaa soo saaray maanta ama qoraalkaasi aan akhrinayay waxaa soo saaray bankiga dhexe ee Soomaaliya oo iska fogeynaya eedeymaha loo jeediyay ee lagu faafinayo baraha bulshada wariye Cabdullaahi Kulmiye ayaa maalintii shanaad si sharci darro ah ugu xiran hay'adda nabad sugidda Soomaaliya nidaamkii iyo heekalkii uu xaq u lahaa in muwaadinka uu ku hoos noolaado dowladnimo ayuusan ka helin dowladdiisa waxaana maalintii shanaad uu si sharci darro ah wariye Cabdullaahi Kulmiye cadow xabsiga gudka jilcu uu u xiran yahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA xariga wariyaha ayaa waxa si weyn ugu soo horjeestay siyaasiin xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii hore mid ahaatan jirta mas'uuliyiin magac kale bulshada dhexdeeda ururada u dooda saxaafadda wariyasha Soomaaliyeed iyo idaacadda kulmiye oo uu wariyaha ka xiran yahay sidoo kale Cabdullaahi ayaanan helin xaqqa uu muwaadinka uu leeyahay maadaama maxkamad la'aan xeerka u yaala Soomaaliya aysan sharci ahayn in wax ka badan 24 saac qof aan la heli karin isaga oo aan cadaalad helin gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa goorsii horeysa sheegay in hadii qof la soo xiro ee aan la horgeyn maxkamad ama uusan cadaalad helin qofkaasi uu ku xiran yahay si afduub ah hadii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aan sharciga la geynin qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro waana xaraam xarigis sifada ee magaca uu qaadanayo qofkaasi waa qof afduuban cid afduubtana meel kale ha ka raadin waa mas'uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay
xeerka saxaafada ee uu saxiixay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo markiisii horena ay tabashay qabtay warbaahinta Soomaaliyeed ayaa dawladda lafteeda ay jabisay maadaama qodob kamid ah xeerkaasi uu dhigayay in aan la xiri karin wariye iyada oo aan loo hin warqadii cadeynaysa xarigiisa habad kama taganahay haadir suxufiyanahay hadna kama baqanahay ma turuuriyanahay hokayntii warkanahay